wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga wadaag qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inay sameyn doonaan tallaabo ay kaga hortagayaan muddo korinta uu sameeyay baarlamaanka Soomaaliya. Kongareeska Mareykanka ayaa sheegay in aanay suurtagal ahayn muddo korinta ay sameeyeen baarlamaanka Soomaalida. Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay inay aad ugu xun yihiin muddo korinta baarlamaanka uu sameeyay, wuxuuna sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan. Madaxweynayaasha maamulka Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay maanta ka tageen magaalada Muqdisho in muddo ah ay joogeen. Maamulka Puntland ayaa waxa ay soo dhaweeyeen ciidamo ka tirsanaa dawladda Soomaaliya oo isku dhiiba maamulkaasi Puntland. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee COVID-19. Bulshada rayidka ayaa waxay ka soo horjeestay muddo kordhinta uu sameeyay baarlamaanka Soomaaliya. Guud ahaan warkaas ka daawanaysan TV-ga. Wadaag waa nagaynta.